iyadoo maalmahani dambe lagu guda jiray sidii loo fasixin lahaa duulimaadyada gudaha dalka soomaaliya ayaa shalay oo ay khamiista ahayd isku raaceen golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya in la fasaxo duulimaadyada gudaha dalka maalinta axadda ah ay nagu soo wajahan, waxaana arrintaasi soo dhaweeyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar xigta oo ku faraxsannahay in duulimaadka la fasaxo. Sideedana marka hore waxa loo xiray waxay ahayd cuduradan iyo dhibaatooyinkan hadda soo noqnoqday oo jira iyo caabuqan coronaviruska oo loo xiray. Haddana waxaan isleenahay kulli horta jirada Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, Ilaahay baana qaado. Marka waan ku faraxsannahay, waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in duulimaadyadii caalamiga ah la fasaxo si aan u gudano waajibkii xajka oo kale, maxaa yeelay sanadkan aad ayaa macnaha uga murugnay in la xiro waajibaadkii xajka oo la aadi waayo xajkii. Cudurkan Ilaahay baa keeno, inkastoo yacni diinta ay nafarayso in markii cudurada noocan oo kale ay jiraan socodka iyo tallaabta iyo la gaabiyo iyo safarada. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, waana u mahad celinaynaa inkasto cid kasta oo gacan ka geysatay in dib loo furo duulimaadyada. Waana mahadsantihi. Anagoo ku hadlaya magaca xisbiga SMN ee gobolka Shabeellada Dhexe, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan baan u taageersanahay ama aan u taageeraya ka gudoomaya aan ka xisbi ahaan. Fasaxaada la fasaxay muxuu ahaa duulimaadkii gudaha la fasaxay, iyadoo baryahan saameyn weyn ay ku yeelatay dadweynaha isu gooshi lahaa ee gobollada iyo muxuu ahaa caasimadda intaba. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa barnaamijka isagaa. Aad iyo aad koronaha inkastoo yacni adduunyada dhammaanteedba uu yacni cudur ma yacni cusub oo kaale arag yacni adduunyada uu ka yaabiyey uu yahay, yacni waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii la fasaxay laftigeed inay isdhigtaan maaha, waa inay yacni amaradii ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee ku wajahan koronaha iska ilaalintiisa iyo ka taxadarkiisa dadka inay meel iska dhigaan maaha, waa inay sii wadaan, waayo cudurkii weli wuu jiraa, dalkana weli wuu ka jiraa. Ma ka bixin oo si fiican loogama yacni lama laha, maanta waa laga ciribtiray ama waa ka maqan yahay oo meesha ma joog lama laha. Marka dadweynaha inaysan u qaadan fasaxaadaas la fasaxay inay bas tahay oo dadaalkii ay dhinacaas ugu jireen ka ilaalinta ay iska ilaalinayeen cudurka isaga ay meel iska dhigaan ma aha, waa inay sii dadaalaan awaamiirtii hore ee wasaaradda caafimaadka uga soo baxday oo ah ka hortaga cudurkan isaga ee dilaaga si fiican. Ramaan Raxiim, magacaygu waa Daa Ibrahim Xuseen, ku nool magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Shabeelle, kana mid ah ganacsatada magaalada Jowhar. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waxaan u arkaa si fiican, si aad u wanaagsan, maxaa yeelay isku gooshka magaalooyinka qaar aad bay muhiimad nooga leen anaga ganacsigeena. Maxaa yeelay caasimadeena haddeertaan qofkaa soconaya muddo jirtaa, marka matalan haddii loo baahdo adeeg gargaar si dhaqsaa qofka kuma gaari karo, waxaan isticmaali jirnay diyaarado. Aad maasha Allah, marka aad baan soo dhaweynaynaa in loo furo maxaalahay isku socodka diyaaradaha localka ee waddanka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ka yaraaday kiisaska koronaha ee maalinlaha ahaa ee ka soo bixi jiray wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.